xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani Axmed Hirsi Ducaale ayaa ka falceliyey miisaaniyaddii ay keentay wasaaradda maaliyadda golaha baarlamaanka, isagoo sheegay miisaaniyaddaasi inay leedahay khaladaad ku dhex jira, isagoo ugu baaqay golaha baarlamaanka inay aad uga fiirsadaan. Waxaan maanta halkan aan ku qabanaynaa inaanu ka falcelinno miisaaniyaddii ay keentay wasaaradda maaliyadda golaha baarlamaanka hortiisa wiigeena soo dhaafay. Miisaaniyaddaas oo 2022 oo daraskeedii ahayd talagalkeedii, waxaan doonaynaa inaanu halka ka caddayno miisaaniyaddaas markaanu aragti dhaqaale, aragti wadaniyadeed ku eegnay inaanay ay leedahay runtii khaladaad badan oo ku dhex jira. Waxaanuna ugu baaqaynaa golaha baarlamaanka inay runtii aad uga fiirsadaan. Waanuna sheegi doonaa meelaha ay khaladaadka ka leedahay, meelaha u baahan in la saxo, meelaha u baahan in su'aalo laga weydiiyo wasiirka iyo madaxda wasaaradda iyo madaxda dalka xukunta maanta. Intaba hadday tahay heshiisyada iyo hadday tahay dakhliga soo xarooda iyo hadday tahay kharashaadkaba. Ta ugu horeysa haddaan ku horeeyo anigoo ah Axmed Hirsi Ducaale, xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani, ujeedada miisaaniyadda aan u saxayna waxa weeye inaanu saxano shaqada qaranka loo hayaa inay saxanto, inay noqoto mid dadka iyo dalkaba anfacda, inaan u hadalo shacabka ay miisaaniyaddan husayso iyo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland horumarintiisa. Miisaaniyadda qaranka waa qoondo miisaaniyadeed leh oo ay tahay inay ka muuqato baahiyaha bulshada, ay tahay inay ka jawaabto baahida ay bulshadu leedahay. Waxaana muhiim ah inay raacdo shuruucda iyo xeerarka u degsan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Soo bandhigidii miisaaniyadda qaranka, falcelinta aanu ka samaynaynay xisbi ahaan, dardaarankaygu waxa weeye sida aanu sheegnay miisaaniyadda maanta taalla ma aha miisaaniyaddii ay ahayd inay taallo. Wax badan baa maqan, qarankana uu isla xisaabtamaya. Haddii maanta aan la isla xisaabtamayn, uu isla xisaabtami doonaa. Waxaanuna tusi doonaa miisaaniyaddan miisaaniyadda ku xigta. Waan rajaynayno anigoo ah xogayaha maaliyadda, aan rajaynayo inaan miisaaniyadda ka dambaysa 2023-ka, haddii Ilaahay nafta daayo, inaan noqdo ka mid noqdo dadka diyaarinaya. Waxaan rajaynayaa inay noqoto inta maanta saacadu aad keentay labadeed, xisaabtanka iyo qaranka hantidiisa in la dhowraano waa waajib qof kasta saaran, in la soo xereeyo waa waajib qof kasta saaran, in loo tuuro shacabka iyo dadka jilicsan iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland dadkeedana waa waajibaad na wada saaran. Waxaan ku darayaa arrintaasoo iyaduna runtii miisaaniyadda maanta si qaab daran oo aan runtii habaysnayn uga muuqata mashruucii la odhan jiray 2% ee gobollada bariga. Aad buu runtii si aad u liidatabu uga muuqdaa. Waxaad moodaa gobollada bariga inaanay miisaaniyadda wax kale kulahayn 2% oo wixii ka go'a la yidhaahdo qol dhakhtara baa laydinka dhisiya, 2 qolo iskuula baa laydinka dhisa, oo inta miisaaniyadda inta kale aanay waxba kulahay. Waxaan cadaynaynaa gobollada bariga inay miisaaniyadda xaqa wax ku leeyihiin, 2%-guna uu yahay horumarin. Camir Cabdirashid Cabdulaahi, Camir Ibaash.